maalintii shalay ayay ahayd markii uu xilkiiska casilay madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya isla markaasina uu xilki deegaankaasi u qabtay madaxweyne cusub. Hadaba waxa isbeddelka deegaankaasi ka soo cusboonaaday ka hadlay wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire, isagoona sheegay in isbeddel kastaaba uu dhaqdhaqaaqiisa wato, sidoo kalena carabka ku adkeeyay in xukuumadda Soomaaliland ay markasta diyaar u tahay inay xiriir fiican la yeelato maamulka deegaankaasi. Xadka ugu dheer waxa la leeyahay Itoobiyaan leeyahay marka Itoobiya waa waddan siyaabo badan isugu xirannahay, dad baa inaga dhexeeya, xiriir ganacsi ayaa naga dhexeeya, nabaddeenaa isku xidhan, siyaasaddeenaa isku xidhan. Marka wax kasta oo ka dhaca saameyn bay nagu leeyihin dhinac walbaba. Inaku isbeddelka imika ka socda waddankaas oo runtii ku saldhigiisu uu yahay nabad ku wada noolaasho iyo iskaashi dhaqaale wuuna soo dhoweynayna iyo furfuraansho mataqaanaa dimuqraadiyadda maxaa la xoojiyo la dhowro xuquuqa insaanka waa waxyaabo ku salaysan constitution-keena iyo mabaadideena wuuna soo dhoweynayna. Dabcan wixii dhibaate ka dhacaana isbeddel walba horta wuxuu la yimaadaa xanuunkiisu leeyahay. Isbeddelan xanuun lahayn ma jiro. Marka wixii xanuunka ka dhashay dhibaatayada laftigeedu wayna saameynaysa. Dee saa ula socotaan ba idinkuba maalin walba lasoo report gareeyo shaqaaqada ka dhacay maalmo dhaweyto deegaamada qaar ka mid a gobolka shanaad ama kilalka shanaad ee Soomaalida ay ku nooshahay. Marka ugu horreysa waynu ka tacsiyadeynayna eheladii iyo qaraabadii dadkii dhibaatadu ay kasoo gaadhay shaqaaqada halkaa ka dhacay waa ka tacsiyadeynayna Ilaahay subxaana wa tacaala. Intii dee baxdeena waxaan rajeynaya inuu waxaan ka baryayna u dembi dhaafo. Wixii kale mataqaanaa dee inagaga beeganna waddan jaare inagaga beegan amba dee baahiday timaadana dee kaalintiina ka qaadanayna. Sideedaba Itoobiya waa waddan weyn oo population fara badan leh, dad fara badan leh, 100 iyo dheeraad milyan waddan ay ku nool yihiin. Dhaqaalihiisuna aad iyo aad u koraayo, baahi badan u qaba dekeda badan, baahidiisa ma kafeyn karto dekediya 2 iyo 3 ma kafeyn karaan sida awoodeed. Markii uu mataqaanaa prime minister-ku uu soo maray ama ra-iisul wasaare uu soo maray, waddanka Suudaan heshiisyuu la soo galay, Kenya markuu soo maray heshiisyuu la soo galay ku saabsan dekedaha, Soomaaliya markuu soo maray heshiisyuu la galay ku saabsan dekedaha, Eritrea laftigeeda ku nimka heshiiyey labada dekedood ee Casab iyo Musawac labaduba sidii berigi hore u isticmaali jireen kulli dee dubba loo bilaabay inay isticmaalaan. Jabuuti aad bay u isticmaalaan iminka berbere wanaka heshiiska la galay. Anigu waxaan qabaa intaasoo dekedoodba baahi buuxisa way taallaa meesha. Dabcan markuu dee dhaqaaluhu koraba iyo dadku ay koraanba baahidoodu way sii badanaysaa. Heshiisyaasuna dee wax maaha maalin keliya dee ku dhammaanaya ambadee dekedahan ballaarinta loo baa in la ballaariyo wax maalin ku dhammaanaya maaha wax iyo laftigoodu waqti qaada. Imika runtan iyo warwar iguma hayso imika inaka wax badan inagama maraan oo Itoobiya ku socda dekedeen waa ugu badan raashinka WFP ayaa ugu badan. Inta kale runtii way iska yartahay meel hooseynu ka bilaabaynaa. Marka inaka waxay noo ziyaado inoo kore mooyaan weliba dekedeen dee markaynu dhisanno dekedeena way yarta maba qaadi karto aniga culays kale maba qaadi karto. Laakiin marka la ballaariyo waxaan qabaa inay mataqaana ay jiri doonaan badaacad fara badan oo ina soo mari doonta. Xariir Maxamed Kowsaar, Star TV, Hargeysa.